dhaawacmay ragna way ku dhinteen. Intii soo hadhay waa tii erbeebeedu tiri dagaalkii u dhammaaday canfur waa la heshiiyey. Trois cent cinquante bay siisay. Inna kaararkii Jibuuti baa la siiyey. Inna waxaa lagu yiri nimahayna iska socda way iska socdeen. Waxa weeyaan Jibuuti mar walba way gubataayo. Jibuuti mar walba way iska guban jirtay. Gubashada ay gubato ee gubanaysana waxa weeyaan mar hore intaan sheego waa gubashada badan waxaa keenay dowladda ka seexatay iyo baarlamaankii baa ka seexday iyo xeerkii waddanka ka seexday. Normalmo siduu xeerku dhigayay waxay ahayd 77-kii markii xasan guuladii iyo adeegii diini loo dhiibay chaque 5 ans in aqallo la dhisay ahayd oo iskoolo leh arrondissement leh oo dhakhtar ku meel gaar leh inaa la dhisay ahayd intaa oo kun xaafadood oo dadkan meelaha la dejiyo ayaa ahayd. Laakiin le gouvernement djiboutien waxay dhex galeen inay dalkii maaragtay wixiise qaataan ay cunaan la baabiyo ee dadkiina looga dhigo caadad. Yurub waan ku noolaayo aqalada daa'igid aqalada dowladda badneed ee dadka la dejinayo. Maraykanka shalay baan imiday. Markaa sidaa u fiirsatid aqalada dowladda badan ee dadku dejiyaan dadku lacag yar bay bixiyaan way ku nool yihiin. Itoobiya agteenna qabala la yidhahdo oo aqalada qabalada badan oo dadka la siiyaa oo lacag yar bay bixiyaan ay ku nool yihiin. Le gouvernement joue son rôle. Aqallo dhisaa inna wuxuu yidhahdaa waan iibinayaa inna isaga karaysta wadaydo lacag yar dadka ka karaya meesha 50,000 lagu kareen lahaa ayuu ku karanayaa 25,000 amba 15,000 buu ku karanayaa. Dadka tabarteer la gala oo 15,000 kaas ka bixiya kooraanka iska bixiya biyaha iska bixiya. Le gouvernement joue le rôle. Laakiin lama dhisino tii way ka seexatay nin kasta wuxuu noqotay Jibuuti inuu awooddiisa wax ku dhisto. Aan ka soo gudbo taas waa qodobka labaad. Aqaladu way iska gubtaan waa wax annagu aqaladii baa isku dhadhajisano way isku dhadhajisayn Jibuuti waa sidii mar hore loo degayn sidii baa loo degayn. Laakiin walaalayaal waxaa dhibaatada jirta in haddaa meel la dhisayaba haddaa meel dad la siinayaba haddaa meel waqf la dejinayaba maxaa qabiil loogu bedelaa? Waxaa la odhanayaa Isaaq baa la dejinayaa. Isaaqiiba maxay la siinayaa? Kan kalaa la siinayaa. Samaroonkaa la siinayaa. Iminkan ayaamahan Isaaq baa la siinayaa. Naagtan Isaaqan ministarada didoomeynka Aamina Isaaq bay maxay sameynaysaa? Isaaq bay sidan leedahay war Isaaqu hadduu qaatana dhulka uu dego oo la siiyo maxaa jira? Waa kuwii shalay waddanka u dagaaltamay Soomaa Katrantonska iyo fruudka ee la yidhi Soomaaliyana soo gaaray markii la raggii soo tallaabay Soomaa ee fruudka ka hortegay ee dagaaltamay ee ku indha beelay ee ku lago beelay inna ku dhinteen intii soo hadhana magyar la siiyey iyo 350,000 la siiyey inna kaarar la siiyey inna la siin waayo waddanka markiina inna hargeysa iska noqdeen inna Jibuuti iska degay Soomaa. Maxaa jiray Isaaq haddii Jibuuti degaan? Shalay fruudka waa kii loo yeedhanayay ay dagaaltamay. Samaroonka haddaa wax la siiyo maxaa jira? Waa kii shalay fruudka ee Soomaaliya marka la yiri imaadeen shalay dagaaltamayeen maa ee fruudka ku tagay la dagaaltamay Soomaa. Haddaa la siiyo dhul maxaa jira? Qof kastoo Soomaali walba oo Jibuuti u dagaaltama haddaa la siiyo maxaa jira? Qof kastoo Soomaaliya hadduu Jibuuti yimaado wax la siiyo maxaa jira? Soo Soomaaligu ma wax dhib ma arkayo. Laakiin waxa weeyaan gabadhan Aamina amba guvernamentga Jibuuti haddee wax sameynayaan intaa qabiil loo bedelin horta waa inaa loo fiirsadaa waxay sameynayaan, waxay dejinayaan, waxay hagaajinayaan, waxay sameynayaan waa inaa loo fiirsadaa. Waa inaa xitaa haddaa maarata la hadlayo do meesha qof lama dejin karayo waa inaa la idhaahdaa. Laakiin inaa la idhaahdo Isaaq baa la siinayaa oo qabiil loo bedelo war maaha. Isaaqu waa Soomaali un wax eeba ma jirto. Ta kale waxa weeyaan ee qodobkayga labaad ammaanta ka hadlayo
warunta warun beentuna waa been war dhulkan waxaa looga yimid Djibouti afar qof oo Anfara afar qof oo Isa iyo Arab yar iyo in yaro Samarona in yaro Isaaqa in yaro Daarooda iyo Senegali oo wadanka joogi jirto oo le premier policier waxay hayaa Senegali oo Senegali hayaan ba wadanka joogay dadka umba meesha loogu imiday waxa kala dhawaa noomad oo soo wada talaabun weeyaan on est tous des nomades wadanka wal isku imiday ee Djibouti laada afarti aan fareed iyo afarti ciise ee wadanka ee runta u lahaa waa laga wareegay arutoodii ma qarna waa immigrate ee noqdeen qarna wadanka ku soo noqon qarna waa kuwa Djibouti ku dhibaateysan iyaga ku gaajoosan iyaga ku gaajoonayaba afarti aan far iyo afarti ciise loogu yimid wadanka waa kuwa ku gaajoonaya dad kala wadanka ku direction oo la garanayn xaqiiqa yimid la garanayn oo qabiilun ku soo galay oo arur ku sii dhadhalay oo arurtoodina arur ku sii dhadhalay oo arurtoodina arur ku sii dhadhalay ma tii jira la plupart des manta djibouchien ga la sheego 80% wa étranger originellement wa somalia ethiopia somaliland iyo yaman iyo dhulka bale kale yimid iyo meelaha kale 20% ma aadir yar djibouti ba dalla treba ku nool marka pourquoi pas nous adan xita halayno pourquoi on parle pas des choses de marate système ka bedelaya ee maanta na haysta rbb do na haysto maxaa meel walba marka qof la siinayo qabiil loogu bedelaya qabiil ka ba dhulka qaadanaya maxaa loo leeyahay war ma dhul la qaata aragtan la iska qaato xagga la iska saarta aragtan war dhulka dad baa la dejinaya dad reer Djibouti la dejinaya amba hadda wixii la dejinaya aad garanayn u fiirso maxaa la qabanaya maxaa dadka loo hagaajinaya maxaa dadka loo sameynaya dadkii markaa aqal dadkiina markaa wax loo sameynayana hadaa laga dhigayo xumaan dadkii markaa waxba loo sameyn waayayna hadaa la dadkii waxba looma sameynayo dan walba hadaa xumaan loo bedelo de mushkilad baa laada waa problemka ugu weyn waxa weeyaan waa taas weeyaan taasna waxa weyn waxa imanaysa waa dalbaabis iyo dad isku dir dalka ina la u baabao iyo dadka la isku daroon bay u soconaysa meel kale ma marna la leeyahay in meel walba ba maarata waxba lama sameeyo markii la sameynaya wax la sameynayana ummadda wax loo sameynayana qabiil loo bedelo waa falxumo marna waxaa la leeyahay in xabaashii waxaa la qodayaa in ciisaha xabaashii canfarta lama taabanayo ilaa xabaalihii qabiil loo bedelayo waa falxumo war wax walbaa loo fiirsado wax walba laga hadlo siday xeerku yahay sidii wanaagsan sidii fiican laga hadlo nabigeena wuxuu yidhi alkalaamatu tayyiba sadaqa war wax walbaba waa sadaqo si yaro wanaagsan xabaalaha maxaa loo taabanayaa xabaalaha qofkii ugu dambeeyay taariikhdaaba ahayd maxaa loo taabtay afartankii sano miyuu gaadhay maxaa dadkan loo dejinayaa dadka kale meel maa loo waayey intaa qabiil lagu bedelin il faut toujours être dans le sens de marate correct maxaa xaggaa loo dejin waayey xaggaaba meel ka bannaan tahay xaggaabu biyuhu ka dhow yahay xaggaabu kooraanku ka dhow yahay xaggaaba shaqadu ka dhowdahay xaggaabu basku ka dhow yahay xaggaabu dhakhtarka ka dhowdahay xaggaaba tacliintu ka dhowdahay xaggaaba sidan kale ka tahay waa la fikiraa waa la hagaajiyaa maxaa xaggaa loo taabtay xaggaa kan intaa qabiil lagu bedelin waxaa mar walba saliimka laga dhigaa maxaa sidaa uu loo sameyn waayey il faut se mettre dans les points de chaque fois qui ne blesse pas des gens amba qof amba xumaan u gelinayn amba qof uu dhibaato u keenayn iyo mar walba laga hadlaa wax walbaba hadaa loo bedelo qabyaalad wax walbaba hadaa loo bedelo xumaan haddii wixii la hagaajin waayo rbb-du may hagaajin haddii rbb-du waxban hagaajinna tarana qabiil loo bedelo da waa falxumo annagu waxaan u joognaa mar walbaan u hadalnaa war ummadda saa wax loogu sameeyo qabiilkuu doono an noqdee kuu doono an la dejiyo inaan aan ka fiirsanno
wax walba oo maartay in ma wanaagsan aan fartaba waa kuwa la dejina ka imanaya Ethiopia Eritrea ka imanaya la dejiyo maxaa loogu hadli waa kuwaas qof kasta meel baa laga keenaa waa la dejiyaa war wax walba waxa weeyaan aan fiirsano dadka reer Djibouti inaan ummadan isku dirin inaan ummada maaratay aan dab ka dhaxshidin inaan ummada xumaan la gelin war mar walba markaan hadlayno war ummad baa loo hadlaa cadaalad baa loo hadlaa waxbarasho baa loo hadlaa economy baa loo hadlaa dad isku keen baa loo hadlaa mar walba lama idhaadoon maanta qabiilkaaba meel la siinaya qabiilkaaba meesha laga saaraya qabiilkan baa la gelinaya war mar walba inaan xumaan muhabba lagu bedelin waan garanayaa markaan hadlayo anigu dad badan uqdad iyo xanuun baa gala kaasna aanu kaama meedhi karayo rabbigaa kaama meedhi karaya laakiin waxa weeye muhiimaddu waxaan wax walba inaan laga fikiro hataa carab la dejiyo ala dejiyo carabta reer Djibouti shalay waa kuwii furud la dagaaltamay soomaalida reer Djibouti ala dejiyo waa kuwii shalay furud la dagaaltamay marka meel la siinayo maxaa loo siin baa la odhanayaa marka dagaalka la gelinayo dagaalkana galan la yidhahdaa miyaa dagaaltama waddankii waxaa qaadanaysa canfar marka kalena waxaa la yidhahdaa miy inaa meesha la dejin dad baa meel laga keenaya dad baa shamaalna laga soo guraya dad baa mar kaleba waa kuwa laga soo garay dagaalka galay furuud ee dhimanaya ee lug ku beelay ee il ku beelay meel walba ku beelaya hadday taajirtana waxa weyn salli cala nabi war wax jirin inaan laga hadli allaga hadlo danta guudeed ee reer Djibouti wax loogu qabanayo iyo erbebeedi waxay xume ee sameynayso war waxaan xum yahay ka joogsada saasi la corruption saasi inigal saasi waa kan allaga hadlo waayo annagaynu muhiim noo tahay annagaynu wanaagsan tahay cadaalad darrida inaan ka hadalno annagaynu wanaagsan tahay xumaanta inaan ka hadalno annagaynu wanaagsan tahay maaragtay fiicnida inaan ka hadlaan ujeedaa xumaanta inaan ka joogsano annarna waxaas way xumtay ka joogsada marka ummadda reer Djibouti khayr baan ii rajayna meel walbaa joogtiin waxa weeyaan qabyaalad dalkuma dhismo xumaan dalkuma dhismo been dalkuma dhismo een calalxumo dalkuma dhismo meel walba waxay ku dhismataa wadajir iyo wanaag iyo runta laisku sheego anu beennima sheegayo meel cadaalad jirin iyo meel run jirin iyo meel maaragtay ee wadajir ee jirin saddexdaas waxba laguma dhisi karo cadaalad tacliin iyo wadajir ayaa meel lagu dhistaa iyo run runtu hadday meeshuba jirinba iyo hadday cadaalad jirin iyo maaragtay hadday maaragtay wadajir jirin meel baa laguma dhisi karo walaalayaal waan sii baaba'aynaa nin kastaba aqligiisa hadduu ka hadlo nin kastaba hadduu xumaantiisa uu dadkaygun idhaahdo nin kastaba hadduu kan anaa la idhaahdo waa dhib weeyaan meesha waxaa noo noqonaysaa jangal bay noqonaysaa meesha waa inay cadaalad jirto waa inay run jirto waa inay dadkun isku mid noqdaan isku mid waa inay noqdaan insha allah khayr baan ii rajaynayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماشا نوحا ويان رنتينا لسكوشا ويان ماشا انا توز دي نومات il faut respecter les lois de notre pays unité de notre pays مال والبا وحي حمان كجرتو وحي مارت فالحما كجرتو انا نكا هذا وحي كلا وحلا سمانا يو انا لغا فيرسدو لغا لغا فيرسدو اي مارتي وحي ان مارتي ان انتا هذلين كفيرسو maxaa meesha ka imanaya maxaa ka dhalanaya ka fiirso oo ummadaas ku dirin ummadnaas ku keenin inta yarana haysanana waddanka dalkeena la baabiin khayr baan ii rajaynaya assalaamu calaykum walaalayaal.